maamulka cusub ee golaha deegaanka degmada Garadaga oo halkan oo xarunta dowladda hoose ee degmada Garadaga maanta kulan warbaahineed ku qabtay ayaa hambalyo u diray shirgudoonka cusub ee golaha wakiilada Soomaaliland oo isla saaka ay mudanayaasha golaha baarlamaanka Soomaaliland u doorteen Cabdirisa Khaliife iyo Saciid Mira Faaraha iyo sidoo kale Ali Xaamud Jibriil waxayna golaha deegaanka degmada Garadaga oo uu hoggaaminayo mayorka degmadaasi ay ugu baaqeen shirgudoonka cusub ee golaha wakiilada Soomaaliland inay si cadaalad ah ugu shaqeeyaan qaranka Soomaaliland. Waan u hambalyeynaynaa kuwa la doortay iyo kuwa waayayba, waan u hambalyeynaynaa Cabdirasaaq Khaliif waxaan leeyahay, waxaan halkan kaaga salaamaynaa golihii deegaanka ee Garadag iyo dadweynihii Garadag oo aan mikrofoonka soo wada gelin oo kula hambalyo hambalyo. Waxaanu hambalyeynayaa sida halkan hore looga sheegay odaydii kasoo shaqeeyay Soomaaliland ee jagooyinka wada hayay kii maxkamadda guurtida kii hore baarlamaanka joogi jiray. Runtii haddaanay dadaalin maanta oo aanay gacan qabanin sidii ay wixii jabaqa timaadaba ay u baqtiin lahaayeen may suura gasheen inuu dhaco foodka wanaagsani wax kuwa la doortay iyo kuwa kaadhayba. Waxaan leeyahay hambal iyo kuwii wax doortay iyo kuwan wax dooranba. Waxaan kaloo ku mahadcelinaynaa sidii wanaagsanayd ee baarlamaanka la doortay cusub ee u soo fadhiisteen iyo sidii wanaagsanayd u codeeyeen. waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa dhammaanba ragga la doortay ee ku guuleystay doorashadii maanta ka dhacday 3/8 golaha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo dhammaantiin. Cabdisaaq Khaliif Axmed, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka koowaad, Saciid Mire Faarax Giire, Cali Xaamud Jibriil, dhammaantiin waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo Ilaahay xilka haydin ku asturo haydin fududeeyo. inta laga guuleystana waxaan leeyahayna waa mahadsantiin, aad iyo aad badan ku hambalyeynaynaa. insha Allah waxaan idin rajaynaynaa guul iyo gamaysqab. Gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Saciid Mire Faarax, iyo Cali Xaamud Jibriil oo gudoomiye ku-xigeenka labaad, intaba aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. waxaan kaloo hambalyeynayaa Faratoon iyo Cumar Jaanca Faarax iyo Qodax, saddexdaana waan hambalyeynayaa sida fiican qaadeen shirgudoonka cusub ee golaha baarlamaanka, golaha wakiilada Soomaaliland ee la doortay. waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa sidii sharafta ku dheehnayd ee ay u doorteen saddexda xubnood ee gudoominaya golaha. ugu horreeya golaha Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Saciid Mire Faarax, gudoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamud Jibriil. waxaan u leenahay maanta halkan waa idinka soo hambalyeynaynaa, waana idin ku ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa idinku asturo. fariintani maanta waa hambalyo iyo duco, xilkaa in Ilaahay idinku asturo, idinku soo duco. Golaha baarlamaanka ee cusub ee la doortay maanta, iyaguna doortay shirgudoonkoodii ee u doortay sida isku tanaasulka leh, sida ay sharafta ku jirto, sida kala dambeynta leh. runtii waxaanu aad iyo aad usii bogaadinaynaa saddexda gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaj Cali, gudoomiyaha golaha guurtida Saliban Maxamuud Aadan, gudoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax, Maxamed Gumburi, Bulsho TV Garadaga. Aqoon maal, Islaam iyo fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam iyo fatwa, waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 eber. maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo? Macmiil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo, myfi, jiil, adi, dahab, lacag iyo internet bilaasha. haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. kaga shubo e-dahab xidig 1 eber 1 afar gees. nasiib wanaagsan.